waxaa maanta dalkani dib ugu soo laabtay murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee wadani oo uu weheliyo hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan kadib markii ay in muddo aba safar ku joogeen Imaaraadka Carabta mas'uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka ee wadani ugu horeeyo murashaxa madaxweynaha ku xigeen xisbigaasi wadani ayaa si sare ugu soo dhaweeyay madaarka ciyaar international airport ee magaalada Hargeysa soo dhaweyntaasi kadib waxaa halkaasii ka hadlay hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaanu ka warbixin saadaalkii kala duwanaa ay ku joogeen Imaaraadka Carabta waxaanu yiri dhamaantiin waad salaamayna inta kala socota saxaafada xisbiga halka inta joogteen soo dhaweysay saxaafada dhamaantiin waad salaamayna salaamu alaykum raxmatullahi barakaatu salaan kadib ku mahadsantiin dadkii saxaafada ee yihiin xisbiga madaxda xisbigeena soo dhaweysayba waxaanu ku nimid saaka nabad qab safarka iyagu ahaa Dubai ama Imaaraadka ahaa waxa weeye waxaanu maanta soo gaadhnay nabad qab aanu ku nimid waxaanu nagu soo dhamaaday si guul leh hawlihii aanu soconay xisbiga iyo wixii kale ee nagaga soo baydhay arrin qaran aanu markaa aragnaba waxay noogu dhamaatay si wanaagsan oo guul leh haddii la ka dhigayo hawlaha iyaga markaa runtii xisbiga iyo shaqooyinkayaga aanu tagnay si wanaagsan bay noogu soo dhamaadeen Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cirro murashaxa madaxweynenimo xisbiga mucaaradka ee wadani ahna gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda uu dalku marayo waxaana uu sidoo kale tacsiyo kala duwan u diray dadkii u dhintay shuban biyoodka iyo sidoo kale mujaahid maxamed biixi caalin oo ku magac dheera oo ta biixi waxaana yidhi raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ramadaan kariin marka hore ilaahay bishan barakaysan dambi dhaafnahayna siiyo ajarkeedana hayna siiyo marka labaad waxaan jeclahay inaan tacsiyeeyo shacabkii reer Soomaaliland intii ku geeriyootay shuban biyoodka dhammaan gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka dhacay shuban biyoodku waxaan kaloo run tacsiyeeynayaa nin weyn oo reer Soomaaliland oo ka war haysaan mujaahid oo tabiixi hayna samiriyeen hayna gastiye dhamaanteen safarkaygu koobnaa waxaanu ku koobnaa hawlo qaran iyo hawlo xisbiba muddada aanu maqnayn oo ka mid ahaa inaanu ka qayb qaadano gurmadka shuban biyoodka oo kasta ka warqabtaana xisbiga wadani waxa xisbiga ugu horreeyay ee ka qayb qaata taakulada shuban biyoodka wixii kale suurtagalana waa soo wadna haddii ilaahay ka dhigo geesta kale waxaa musharraca madaxweynenimo xisbiga mucaaradka ee wadani fariimo isxambaarsan u diray shacabka soomaaliland sidoo kale komishinka doorashooyinka soomaaliland waxaana mar kale hadaladiisi ka mid ahaa sida tan shacabiga waxaan ugu baaqaynaa inkastoo duruufo adag jiraan inay u diyaar garoobaan qaadashada kaararka abaara inagu dhacay saameyn badan bay yeesheen dad badan oo in lahaa kaararka qaadan lahaa may imanin sidii ka caddaatay awdal iyo saaxil waxaan u baaqayaa muwaadin kasta inuu ku dadaalo inuu qaato kaarkaasi uu helo xaqiisa codeynta xukuumadda waxaan soo jeedinaynaa maadaama waqtiga hareeba waad u yar yahay inay lacagtii doorashada dhammaystirto komishinkana waxaan ugu baaqaynaa haddii aanay weli soo saarin wadankan ka maqnaaye inay si rasmi ah soo saaraan cayimaada maalinta doorashada haddii ilaahay ka dhigo cabdullaahi maxamed faarax cabdullaahi rabtifishi ka caalamiga kalsa ciyaar international airport ee magaalada Hargeysa